maxaynu ku ogaan karnaa sababta ka dambaysa xarigga cismaan cumar dool oo ahaa dadka baraha bulshada aragtidooda ku soo gudbiya? Ma deegaan uu ka soo jeedo iyo xisbi uu taageero ayaa loo beegsanayaa oo xarigiisu uu salka ku haya? Madax dhaqameedka ka hadlay dhacdadaasi iyo rabshadaha ka dhacay madaarka diyaaradaha ee Ciigaal ayaa ahaa tallaabooyin ka hor imanaya nidaamka dowladnimo ee Soomaaliland ay ku soo caanamaashay 63 sannadood ee ugu dambeysay. Warbixinteenan ayaynu ku falaqaynaynaa dembiyada loo haysto Cismaan Cumar Dool iyo ficiladii dhacay xarigiisa kadib. Nidaamka beelaysiga ayaa noqday muddooyinkii ugu dambeysay Soomaaliland gudaheeda. Dembi kasta oo dhaca iyo cidda ka dambeysa taasi oo ay sheekadu noqoto marka ugu dambeysa in lagu noqdo nidaamkii xeer beytiga ee ay Soomaalidu ku soo dhaqmi jirtay oo ay odayaal ka garnaqaan iyada oo la qaadayo gar xanaan si laysugu hayo bulshada oo deegaankaasina uu u helo doonistiisa, sida oo kalena dembiyadii ay geysteenna loo dembibiso oo ay meesha uga baxaan. Dowladda oo ah shacabka ayaan isku mabda noqon karin, lagana doonaynin inay isku aragti ka ahaadaan arrin kasta oo taagan. Hase yeeshee, waxaa khasaba inay jirto qodobo laga midaysan yahay oo ay wada ilaashanayaan dadkaasi isku danta ah ee dowladda wada leh nidaamka iyo kala dambeyntana samaysta. Kaarka qabiilka oo ah mid sarreeya gudaha Soomaaliland ayaa si arrintaasi si weyn uga soo horjeeda, waxaana ay u muuqanaysaa ismaamulka iyo nidaamka dowladnimadu inuu caqabado isdaba jooga kala kulmayo, maadaama oo qodobadii lagu heshiiyey aanay bulshadu u hoggaansanayn, sida oo kalena uu sarreeyo deegaameysiga iyo beelaysigu Soomaaliland gudaheed. Dowladnimada ayaa ah awood ay bixiyaan dadka shacabka ahi iyada oo iyaga un loogu shaqeeyo, waxaana kala dambeynta iyo nabadgelyada gacanta ku haya ciidamada loo xilsaaray ee booliska, iyaguna waxa ay qabtaan cid kasta oo liddi ku ah shuruucdii ay dadkaasi ku heshiiyeen iyo xasiloonida dalahaaneed oo ah shaqadooda gaarka ah ee ay ciidamada booliska ku hawlan yihiin habeen iyo maalinba. Khaladaad wuu ka iman karaa mararka qaarkood, hase yeeshee cid kasta oo ay soo xidhaan ciidamada booliska ee Soomaaliland waxaa la horgeeyaa maxkamadda, waxaana lagu soo ogaa dembiyadii loo soo xidhay. Haddii lagu waayana dib ayuu mawaadilkaasi xorriyadiisa u helaa. Waana sunnaha dowladnimo iyo shuruucda ay Soomaaliland iyo caalamkuba ka siman yihiin. Qodobada dheeraadka ku ah Soomaaliland ayaa waxa kowka ah: maalinta la xiro qofka ayaa laga dhigayaa deegaan gaar ah oo isaga si gaara loogu jeedi. Shir warbaahineed isdaba jooga oo ay odayaal hogaaminayaan kuwaasi oo dhaliilaya dowladda markaasi talada haysa iyo nidaamka Soomaaliland ka jira ayaa ku xigaya. Waxaa dhacda madax dhaqameedka ka hadlaya dhacdadaasi in aanay xog badanba ka haynin shaqsiga kan waxa lagu xiray iyo dembiyada uu ku eedeysan yahay. Tanina waxa ay taageeraysaa qof kasta oo khalad ku sameeya nidaamka dowladnimo iyo shuruucda ay dadku ku heshiiyeen. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay sidoo oo kale duudtiyayaan shaqsiyaadka kale ee qofkaasi khaladka ka tirsanaya oo isaguba ka soo jeeda deegaan ka difaacaya la mid ah. Cismaan Cumar Dool oo ahaa nin baraha bulshada caanka ah ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa isaga oo bartiisa Facebook ku soo daabacayay weerar xataa diinta Islaamka gef ku ah, waxaana uu ahaa dadkii ku dhex milmay xiisadii magaalada Laascaanood iyo qalalaase siyaasadeed oo marar badan ka soo noqnoqday Soomaaliland mucaaradka iyo muxaafidka dhexdooda. Xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa sheegay inaanu afkiisa ku hadlin Cismaan Cumar Dool, iyadoo ay sidaa tahay ayaa deegaankiisu waxa ay u sii diyaariyeen soo dhoweyn diiran oo magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ah. Dembiyada ay shacabku u haystaan Soomaaliland ayaa waxa kowka ah wixii ay ku heshiiyeen iyo nidaamkii dowladnimo inuu ka horyimi, marar badanna taageeray qalalaasayaal kala duwan oo gudaha Soomaaliland laga horinayay xiisadii magaalada Laascaanood oo uu si weyn ugu dhex milmay, iyo hadalladiisa afkurabashada ahaa kana hor imanayay diinta Islaamka ee uu iska soo horreysiiyey ka hor intii aanay soo kicin diyaaraddii uu soo raacay. Markii ay ciidamada boolisku gacanta ku dhigeen xabsiga u taxaabeenna, waxa ay sameeyeen banaanbaxyo iyo rabshado kuwaasi oo ay xakameeyeen ciidamada nabadgelyada ee Soomaaliland. Ugaal madax dhaqameed iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa warbaahinta isu weydaartay, kuwaasi oo sheegay in 24 saacadood gudahood lagu soo daayo Cismaan Cumar Dool, waxaana ka mid ahaa Suldaanka guud ee Soomaaliland Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed. Cugaal kale iyo madax dhaqameed ayaa hanjabay, waxaana ay sheegeen haddii ay xaaladdu sidaa ku sii socoto inaanay gacmaha ka laabanaynin arrimaha ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland.
سياسيين تا مدح لقاميت كا ايو عقاشا ايا دمان تود اسكو ديگانه وحنا اي كسو هر چيدين حاريقا موادل كان او باريس لغو سمينا ايو دنبية ديسي هدين لغو هلو دنبية دا او كو ايدي سن يحينا وحا حكومي دونا محكمة دا حسو ماري لان هديان او سيدا اي شيگين وح دنبية لحينا حرية ديسا ايو ديبو هلية وانا اهمها عاديقا امرك اللو ايغو ندامك دولد نمدا ايو كالا دنباينتا إن قفك الله حيرو هدي دنبي لغو حيرونا لغو حكومو هدي كالين حرية دي سلو سوعليو بلسي هذا لدى مدح دقاميتك إيكالة دنبي يي إيو طلابة آي قادين دادكي ربشده هكاسمي يي مدارك عقال انترانشنا أي في علادو دو لما انك هوري منيين ندامك الدولة دنبدا إيسو مالي لانك جلح